بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة maanta waxaan kaga waramaynaa xadiis uu wariyay Cabdullaahi ibn Cabbaas radiyallahu anhu. Cabdullaahi ibn Cabbaas waxa uu yidhi nabigoo waaninaynin waxa uu ku yidhi iqtanim khamsa qabla khamsin, shan ka faa'iidaysaynta shani ku iman, shabaabaka qabla haramik, ka faa'iidayso dhallinyarnimadaada intaanad gaboobin. Nebigu waxa uu yidhi wasixatika qabla saqmik, ka faa'iidayso caafimaadkaaga intaanad xanuunsan. Nebigu waxa uu yidhi waqinaaka qabla faqrik, ka faa'iidayso intaad hodanka tahay intaanad noqon faqiir. Nebigu waxa uu yidhi wafiraaqaka qabla shuqlik, ka faa'iidayso intaad wakhtiga hayso intaanad mashquulin. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxayaataka qabla mowtik, ka faa'iidayso intaad nooshahay intaanad dhiman. Shanta laga faa'iidaysanayo waxa weeye dhallinyarnimadaada, caafimaadkaaga, hodantinimada, wakhtiga iyo nolosha intaad nooshahay. Intaa waa inta laga faa'iidaysanayo. Shanta uu nebigu sheegay inay imanayaan waxa weeye waa gabowga, xanuunka, faqiirtinimada, mashquulka iyo dhimashada. Shantaa ka faa'iidaysa intay shantaa ku iman. xalqadeennu maanta halkaa haynoo joogto. wa sallallahu wasallam calaa nabiyina Muxamed sallallahu calayhi wasallam.